qisadan waxa ay la soo wadaagay wiil ku nool magaalada Muqdisho qisa aad u xanuun badan waxaan ugu magac daray qisadan nafsigii aan galay ayaa walaashay laga guday wuxuu ahaa wiil laliira ah oo jaamacadaha Muqdisho jaamacad kamid ah dhigta wuxuu yiri waxaan ka soo jeeday qoys Ilaahay dhaqaale siiyay waxaan ahaa oo yiri wiil sida dharka uu isaga bedelo dumarka isaga bedela ma jirin u dhahay gabar aan bil ka badan aan la socday nolosheyda gabdhaha iyo dharka waxay ahaayeen kuwa isku mid ah gabar walba oo shidan waxaan jeclaa inaan xiriir gaaban la soo biyo markaan waqti la qaato danta aan ka leeyahay aan ka helane aan ka gudbo xilliga ma dareensaneyn qaladka aan soo binayay iyo waxyaabaha aan kula dhaqmayay gabdhaha anigu xilliga jacayl iyo lacagta aan haysto labada u adeegsan jiray gabdhaha waxay noloshu socoto oo gabar walba ay qaban waayeen dhalinyarada kale aniga ay la soo wadaagaan ay dhahaan saaxiib xabadan waan qaban weynay kaale qabo runtii waxa ahaa xidig dhanka dumarka markii la dhaho gabar walba ee ragga kala diida anigu way ii sahlanayd waayo waxaan ahaa wiil aad dumarka ugu sheekeeya dhaqaalena haysta dumarkan runtii inta badan waxay raacaan ninka u sheekeyn kara ama ma aragtay ninka dhaqaalaha haysto labadaas waddo ayaan u adeegsan jiray gabar walba oo la qaban waayo sida la ii keeni jiray waxaa jirta gabar jaamacadda anigoo semestarkii labaad ah ee jaamacadda la keenay waxay ahayd gabar aad u qurux badan laakiin dhalinyarada dhammaan way qaban waayeen aniga la ii keenay waxaa la yidhi gabadhaas ayaa la kari la'yahay raggii oo dhan qaaray kab u siibatay qaar lambarkeedii u diiday qaaray balog saartay ayay yihiin gabadhaa waxay noqotay gabadhii ugu dheereed ee waqti igu qaadato wax walbo meel walbo aan ka maray way diiday lambarkeeda xataa inay ii sheegto waxaan daba wareego oo dhaqaale xataa aan ku bixiyo waxa ii suuragashay inaan helo facebookeedii facebookii ayaan xiriir kala soo biyey waxaan wado oo wado walaaltinimo ku wado xiriir ayaan u soo bandhigay waxay tiraa boo anigu waxaan ahay gabar waxbarata jaamacad dhigata jaamacadda ay ku cusub tahay hadda xiriiri waxaan marabo laakiin walaaltinimo ku soo dhoweynaya manna kama quusanin waayo anigu maba aaminsanin gabar anigu idiidi karta inay jirto laakiin gabadhaani way ka duwanaatay gabdhihii kale waxaan go'aansaday gabadhaan sida aan jacayl ugu beeri karo ama lacagteeda labada inaan jacayl ku beero ama inaan lacagteeda u adeegsado gabadhaani lacag walba iyo wax walba waan ku soo jiidan waayey ugu dambeyn waxaan go'aansaday inaan ma aragtay jacayl ku beero waxaan dhahay muddaan kula socdaa anigu waxaan ahay wiil ku jacayl anigu xataa waxaan ahay arday wax barto maxaa diidayda wax la baranaayo inaan xiriir kula suubiyo inaan xiriir yeelanno inaan nolosheeni mustaqbalkeeni ka fikirno waxay idiido in ugu dambeyn waxaan ku beeray jacaylkii anigu aan rabay anigu xilligaa wax jacayla aan u qabay maysan jirin waxaa ii suurtagashay nibintii aan ka raadinayay inaan ka helo gabadhii jacayl ayaan ku beeray weli waxaan go'aansaday inaanan ku fududaanin aan si deg deg ah ma aragtay aan u soo dhoweysan ilaa aan geeyo jacaylkeeda mid baaxad weyn waxaan geliyey waqti maalin walbo habeen walbo ayaan u sheekeyn jiray anigu wax jacaylaha uma qabin go'aankayga wuxuu ahaa gabadhaan waa la qaban la'yahay ha la qabto sidaan u waday markii dambe waxaan ku yiri abbaay waxaan rabaa inaan kulanno aniga adiga waxay tiri waa kulmaynaa xaafaddayda igu imow ama jaamacaddaan isku arkaynaa si walba aan yeelay waan keeni waayey xaafadda marka waxaa jiro qol aniga ii kiraysan oo gabdhaha aan geysto keliya ayaa jiro waan kari waayey gabadhaan inaan qolka geeyo si walba aan wax ugu sheego jacayl ugu beero waqti ayay i gelisay waxay sidaas socoto maalin maalmaha ka mid ah ayaan fikiray waxaan ku dhahay gabadhaan waa gabar gabdhaha kale ka qatarsan debin walba aad u dhigto ee way ku dhici la'dahay shabaqii ugu dambeeyey ayaa waxaan go'aansaday inaan si fiican ugu taliyo afar maalin ayaan telefoonkayga damiyey jaamacaddii ma aadin meel walba ayay iga raadisay cid walba oo jaamacadda ayay i weydiinaysaa waxay leedahay hebel ma aragteen maya maalintii afraad ayaan telefoonkii daartay darteeda ayaan jaamacaddaydii ugu joogaa si ay shabaqayga ugu soo dhacdo afar maalin kadib ayaan telefoonkii daaray waayo shabaqii ayay ku soo dhacdo cid walba oo jaamacadda oo aniga itaqaana ayay weydiinaysaa hebel ma aragteen qof walba wuxuu leeyahy maya ma arkeen telefoonkiisa uu dansan yahay ha anagaba waan wacnaa asxaabteyda markay weydiisa waxay dhahan anagaba waan wacnay telefoonkiisa uu dansan yahay ma naqaana wixii ku dhacay asxaabteyda markay ii soo gudbiyeen marka waxaa jira wiil aan saaxiibnahay oo ii imaado wiilkii ay sheeg war wuxuu yidhi qofti jaamacadda cid ay adiga ku weydiinin male aniga xiisad walbay i weydiisaa waa ii soo gashaa way i weydiisaa markaan wax cabaaya way i weydiisaa
gabadhi way kuugu waalatay moobta ha gabadhi way kuugu waalatay okay shabaq ay ku soo dhacday anigu isku ahaan baliyeenay telefoonkiyan daartay markaa telefoonkii markaan daartay 10 daqiiqo markuu i daaran yahay wax ka yar 10 daqiiqo wax ka yar markuu daaran yahay ay soo wacday qaliyo maxaa kuugu dhacay anigu waa ku walwalay jaamacadda ma imaatid waxaan ku dhahay waa xanuunsanahay 4 maalin isbitaalka ku jiraa maanta ayaa isbitaalka laga soo saaray guriga ayaan joogaa xaalad halis ah ayaan galay anigu maxaan ka rabaa markaa inay timaado qol xaytir maxaa kuugu dhacay waxaan ku dhahay galabti jimca aan shil galay xaalad halis aan galay 4 maalin aan isbitaal ku jiray hadda xoogaa bukaan oo guriga la keenanahay xaaladeedu sidaas way waxay tiri hadaan soo baxaa mayaan dhahay xabiibti hadda soo bixin saacadan maxaa ku soo bixinaayo wax xilli dambe markala is arkayna markaan waxaan rabaa inaan kalsooni badan gashto waayo mar rabo kaartadan aan jeexay waa midii ugu dambeysay shabaqan waxaan rabaa inay si fiican ugu soo dhacdo waxaan ku dhahay nolosheydii hadda ha soo bixin barito la ii imow hadda waqti dambe way ha soo bixin maya nolosheydii adigoo 4 maalin xanuunsan sidee anigu kaaga maqnaan karaa mayaan ku dhahay waxaan ku qanciyay inay iska joogto ee bari ii imaato marka ani waxaan rabaa in wax shaki ah u galin waxa la gaaray subaxii isoo wacday alseydii nolosheydii hadaan rabaa inaan soo baxo maanta jaamacadda ma aaday adigaan ku imaanayaa waayo aan ku dhahay xabiibti xaafadan u tilmaamay xaafadii marka bajaajka iida waday ayaa garan waayay xaafad meel ay ka jirto ayuu garan waayay waxaan ku dhahay bajaajka meel aan u tilmaamay meeshaas tag meeshaas ku dajiyaan iri anaa bajaaj u soo dirsanay wiilan saaxiibnahay oo bajaaj wadaan waxaan ku dhahay niyo gabadhaas ii soo qaad marka wiilkan gabar walba ii imaato ayuu ii celin jiray gabdhaha ayuu ii soo qaadi jiray ana qolkan waxa u kireystaba gabadhaan u kireystay shaqo kale kuma qabto anigu guri aan reerkayga la deganahay laakiin qolkan waa qol ii qaas ah ee aan gabdhaha saaxiibadan ahay kaliya keensado iyo wiilashaan asxaabtanahay ayaa ma aragtay keeno waxaa dhacay bajaajkii ayaan u diray bajaajkii ayaa soo qaaday guriga marka waxaa ila joogo 4 wiil oo aan saaxiibnahay aniga ku shana gaaha gadaashiisa ayaa wada galeen qoftaan way soo gashay qolka markay soo gashay waxay aragtay anigu caafimaad qaba inay boodaayo damacday waan soo celiyay waxa ku dhahay maxaa la booday saaxiibtay maxay qiyaantay waa xanuunsanahay tiri shilan garaay tiri siday wax wadaa ani adi xiriiraan laynahay aniga adiga jacaylaa naga dhexeeyo mar walba aan ku dhaho ii imow waa diidaa waxay dhahdaa xaafadeedii igu imow waayiga aniga adi igu imaan weysay maxay tahay aniga marka waxaan rabay si adigu igu imaad marka intaas dhahay ayaa asxaabteedii waxay ka soo wada baxeen daaha anagoo shan nin ah iyo hashi gabar gabadhii inay qeyliseed damacday afkaan ka qabannay